waxaan halkan ka salaamayaa bahda miidiyaha. Waan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin 100%. Waxaan kaloo iskortaagayaa, waxaana aan ka iftiiminayaa gudoomiyaha hadeer ka degay jagada ahna musharaxa xisbiga wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi, oo aan anigu waxyaabo farabadan shaqsi ahaan ku xasuusan karo maanta. Aan isna weydiin karo intii uu hayay 12 sannadood ee uu xilka hayay maxaa qabsoomay. 12 sannadood ee xilka uu hayay waxaa qabsoomay waxyaabo farabadan. Waxyaabaha faraha badan ee qabsoomay waxaa ka mid ah in uu ahaa oday aad iyo aad u weyn oo wax kasta ka dhegaysta golihiisa, ahna in u soo dhabaradeegay culays kasta iyo cadaadin kasta oo yimaada. Cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi waxa dul hoganayay intii uu joogay baarlamaanka culays ah in ay xukuumadihii jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala dambeeyey ay ku foongareeyaan golaha lacag, ay golaha kala diraan, oo maxaa dhahdaayay kiishash lacaga laga soo diraayay madaxtooyada, kiishashka lacagta oo sidii loo burburin lahaa golaha xeer keliyana aanu ansixin. Hase yeeshee, intaasoo caqabada uu kasoo gudbay, waxaan odhan karaa maanta xeerkii ugu dambeeyey oo ahaa xeerkii labada gole ay ansixiyeen in qasab lagu meel mariyey. Cabdiraxmaan, intaas oo dhan oo waxyeelooyina iyo intaas oo dhan oo ay dad ku dhinteen, mid walba uu soo dhabaradeegay, waxaad ogeydeen in xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin ay qafil saaratay golaha baarlamaanka si uu shacbigiisa ugu shaqeeyo ayuu xabad u dhigtay dhafoorka. Hase yeeshee, wuu badbaadiyey golaha, qasab ayaa loogu furay, waad weydiin. Waxaan ku xasuusan karaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu yahay halyeey qaran. Maantana waxaan odhan karaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu yahay ninka buuxin kara jagada madaxweynenimada. Waxaan shacbiga reer Soomaaliland ugu ku bogaadinayaa in ay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta doortaan iyagoo ka talinaya aayaha dalka, aayaha mustaqbalkooda, aayaha ummad ahaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa qof la soo tiiskareeyey, maaha qof maanta cusub oo aynu odhan karno xil kama soo qaban dalka. 100%-kiiba hadeer waxaa fulay 52 xeer intii ay 12 sannadood joogeen. 52-da xeer dadka kulli waxaa loogu sheekeeyay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa muuqaban. Hase yeeshee, waxaan odhan lahaa bal horta websaytka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland, qofkii doonaya wixii la qabtay ha galo, ha ka eego wixii la qabtay. Laakiin dadka maxasta ayaan loogu sheekay in Cabdiraxmaan waxa muuqaban. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka mar walba yidhaahda waxa muuqaban uu ka kow yahay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi, waxaan leeyahay, ha ku mashquulin arrinka Cabdiraxmaan ee arrin aad leedahay la kaalay. CV-gaaguna ha noqdo CV cad oo maanta aad ummadda usoo bandhigtay sida Cabdiraxmaan ama waxqabadkiisa. Waxaad ku mashquushaa had iyo jeeraale oo aad tidhaahdaa anigu waxaan ahay mujaahid. Mujaahid, waad ku mahadsan tahay 99% inaad waddanka maxaaday soo difaacday. Laakiin ha ku mashquulin uuna horanaysi waxaa sitaa CV mujaahidnimo. Mujaahidiintu qaarna way dhinteen, anigu kolay shaqsi ahaanna waxaan u aqaanaa mujaahid qofkii dhintay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.